magaalada Baladweyne iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Kiiraan ayaa saaka si weyn looga ciiday iyadoo ay dadku si weyn isugu hambalyeenayeen farxadda maalinta koobaad ee Ciidul Fidriga masaajidada iyo goobaha ay dadweynaha isugu yimaadeen ayaa saaka ku ogeen salaada ciida qaar ka mid ah bulshada Baladweyne ayaa farxadda iyo dareenka maalinta koobaad ee ciida la wadaagay RTN iyo dhamaan asxaabta aan ku leeyahay adduunka dacladiisa waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan waanta bilqeyr ciidan ciideeda kaleeto bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ilaahay dalka nooga dhigo kula cam waanta bilqeyr maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ciida kula ciido reer Baladweyne oo igu dambeysay inaan ku ciido 2015 waa 20 sano meelahaas aad iyo aadan ugu faraxsanahay muslimiinta Baladweyne iyo adduunka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay farxad ku ciida wanaagsan Soomaaliya meel kasta joogto ciid wanaagsan aan leeyahay magacayga waxa la yiraahdaa Barqoor Weynaal iyo magacayga waxa jooga magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan ciid wanaagsan Soomaaliya Soomaaliya dhamaan salaamaya ciid wanaagsan ala gaar ahaan gobolka Kiiraan caasimadiisa magaalada Baladweyne Saciid Maxamed Xuseen Saciid Madaxi waxaan leeyahay hambal iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed reer Baladweyne qaasatan hambal iyo ciid wanaagsan kul caam waantum biqeer ciid wanaagsan alxamdulillaah ilaah baa maad iskale soonka si wanaagsan ugu dhameeyay anagoo Soomaan alxamdulillaah shukr bilcaalamiin dhamaan ummada asxaabtida waxaan leeyahay ciid wanaagsan oban magaca ka bilaabay meel reeyahay Cabdi Cabdinur macna meel kumid ahaa bulshooyinka ka nool magaalada Baladweyne may intaan surumay inaan ka hambal yeeyo ciidul fitriga farxadiye iyo meel qabsaday dadka reer Baladweyne maasha Allah meel ahaa si qurux badan aan ciidahay meel ahaa ciidan ciidii ilaahay bashbash barwaaqan iyo geesi una oo baraare inaan geesi si qurux badan magaalada aan ciidahay maasha Allah dadka markada fiiray wajiyaljo meel ku dhahdaas ahaan iniyo id aan faraxsan yiin maasha Allah meel ahaa farxadda siin lama jibaarantay lan wal meel isroogana ciida si qurux badan ku qayb qaaday muslimiinta meel kasta iyo roog meel ahaa in mubaarak barakallahu fiikum ilaahay ma ba ku rajan insha Allah sanad dambe in ilaahay barwaaqi bashbash ni deersi insha Allah ciidul fadr ee magaalada Baladweyne safayle ma sala linkeeda muslimiinta dhamaantiyo in balba roog meel balaha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magaalada Baladweyne hadda kasoo gudna maasha Allah safayle linkeeda dadku maana barwaaqi bashbash sheekh jaran waxaan mahadnaq celinayaa Allah subhanahu wa ta'ala in nagu guureeyay inaan bishii barakeysnaada Ramadaan caafimaad aan uga soo gudubno oo inuu ku ciidna maanta si farxad habsami leh nabad ay ku dhahantahay magaaladeena gobolkeena magaalada Baladweyne waxaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed meel waliba joogan Ilaahay ku guureeyo madal iyo nasakooda ku salaamaya Xuseen Cabdi Jimcaale warbaahinta RTN Baladweyne Eid Mubarak munaasabada ciidda awgeed ka farxi oo ciidsi eelkaaga qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tagin si aad xaq u ciidka ugu dirto hab lacag la'aan ah adeegso koodhka khidmad la'aanta ee E2022 Eid Mubarak ee mobile app ka shirkadda Dahabshiil Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed